dulki rati rati weyna loo yaqiin ee aad ogtihiin waxay awoodi waayeen shirkadi gadatay dulkaas ee sida gardarada u gaatay inay magciisiiso waxay tiri daru salaam dul qabiil leeyahay ma gadmo laakiin waxaa la gadan karaa shaqsi dhulkiisa boos laba boos waa laga gadan karaa waxaan soo dhaweynaynaa walaalaha yimid ayaga oo qaba dacwad looga gardaran yahay waxaan leenahay soo dhawaada kusoo dhawaada xafiiska siyaasadda iyo horumarinta mudulood waa xafiis idiin dhisan adinka una dooda xuquuqda guud ee mudulood ka hadlaysan waxa ugu muhiimsan oo loo dhisay waxaa ka mid a difaaca dadka iyo dalka khaasatan deegaanka waxaan rabaa inaan sheego waxaa dadka ka dhexeeyo iyo waxa dadka aan ka dhexayn ee lakala leeyahay soomaaliya waxaa ka dhexeeyo oo ay wada leeyihiin sistamka nidaamka dowladnimada ka dhexayso ee kama dhexeeyo deegaanka iyo dhulka kama dhexeeyo soomaaliya waa la kala leeyahay waxaan rabnaa arrintaas in ay ku baraarugto cid kasta oo damacsan ama uga jira damac inay boobto deegaan dad leeyahay shirkadaha laga dacwoonaayo ee inta badan ku gardarooday dhul dad leeyahay iyaga oon si saxa u gadan aan xaqiijin waxa ay ku gadanayaan ee boobahayo waxaan leenahay shirkadahaas walaalayaal waxa aad gadanaysaan iska hubiya dhul qabiil leeyahay ma gadmo laakiin waxaa la gadan karaa shaqsi dhulkiisa boos laba boos waa laga gadan karaa waxaan ka bilaabaynaa barakicinta iyo baabi'inta magacyada dadkan dhulkii rati weyne loo yaqiin ee aad ogtihiin waxay awoodi waayeen shirkadi gadatay dhulkaas ee sida gardarada u gaatay inay magciisiiso waxay tiri daru salaam waxay ku baabi'inay magacii rati weyne waxaan rabaa dhulkan wuxuu leeyahay xildhibaan waxaan ugu baaqaynaa xildhibaanka dhulka inuu difaaco waxaan ugu baaqaynaa dhulka xeebta iyo midka hadda aan sheegnaba xildhibaanka inuu isaga u istaago waa wixii loo doortay waa dadkii u matalay waa xuquuqdii uu isagu difaaci lahaa marka waxaan ugu baaqaynaa xildhibaanku inuu u istaago in dhulkaas uu difaaco kana celiyo dadka kusoo xadgudbaayo aniga iyo sheekh ayna sheegi rabtaa maaha inay dhacdo aniga iyo sheekha ayna sheegi rabtaa inay dhacdo maaha waxaan leenahay wixii madax ah oo hoggaanka ah ama ha noqdaano dadka hadda joogo ama ha noqdo dadka maqan waxay qaadayaan mas-uuliyadda dhulkaas si wadajir ay u qaadayaan annagana waxaan boqolkiiba boqol aan uga mahad celinaynaa garashada iyo fahamka in dhul dad leeyahay qabiil leeyahay inuusan gedmin waxaan kusoo koobaa dhul ninkiisii ayaa iskale milki ninkeedii ayaa lagala tashanayaa haddii ay dhacdo in ma in qaybo ka mid a dadka deegaanka ah ee dhulkan iskale ee mudulood inay iyagu noqdaan dad u dabacsan $100 iyo $50 inay damcaan waxaan u sheegaynaa dhulkaas wuxuu gaari doonaa sida dhulka rati weyne aan u dhihi maayo daru salaam dhulka rati weyne $50 looga bixiyey uu maanta 80,000 $70,000 jooga u gaara marka inaad muxuu ahaa 200 boos intaad gaarto gaari gacan aad ka riixdo oo aad xamal joogto waa doqonnimo mariyan maxaa rabtaa haye waa bilaabata ma diyaar baa raashinka maba karin macbuudko maxaad ka wadaa maba lay jeclee ee fasir
مرة بتدنا؟ أوه هدان كفهمي مروة فتيلة سنتر ورومينت الرياضة كما قران مروة وحرونت كليا كذا باين كرت الرياضة أفكا قعانا قبولكو قبي بشارة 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 شركة إزغارسين تسومتل وسوكر ديسي أذيقة كافية بلاس كاسو أتكيلي كرتيد نص دولار إلا إيو كونتون دولار هدبا ما عميلكو شبا نص دولار أو هل هل دي بيعشان جي بي أو أي لسعوتو تضباطن دقيقو إيو كونتون فرين قرالي كوشبا هل دولار أو هل سدح جي بي أو أي لسعوتو بقولي أفرتن دقيقو إيو كونتون فرين قرالي سيدو كلا ما عميلكو شبا لبا دولار أو هل لح جي بي أو أي لسعوتو لبا بقول إيا سديتن دقيقو إيا بقول فرين قرالي كوشبا شان دولار أو هل سدح يتبن جي بي إيا بر أو أي لسعوتو لح بقولو دقيقو إيلا بقولو فرين قرالي ده sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS adiga kaafiye blast waxaad u shuban kartaa e dahab xidig hal ever hal afar gees airtime xidig 200 reseller xidig 300 afar gees shirkada isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo